maamulka dawladda hoose ee magaalada berbera osaka saxafada isugu yeedhay ayaa si qoto dheer uga hadlay mashaariicda kala duwan ee ka socday magaalada berbera oo ka mid yahay mashruuca horumarinta ee degmada berbera waxay sidoo kale ay faahfaahin ka bixiyeen guud ahaanba mashaariicda gobolka ee waqtigan ay gacanta ku haysa dawladda hoose ee berbera ay kala shaqeeyeen hay-adaha iyo sidoo kale wasaaradaha kala duwan xogeyaha fulinta dawladda hoose ee degmada berbera suhay maxamed cali ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicda waqtigani gacanta lagu hayo ee ka socda berbera mashruucani wuxuu bilaabmay sannadkii 2020kii bishii januari 30-keedii ayaa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan saylici uu dah furay muddada waxaynu wada ogsoonnahay bil ama 2 bilood kadib inuu si weyn adduunka ugu baahay xanuunkii safmarka ahaa ee nagu cusbaa ee COVID-19-ku maadaama sannadkaasi meeshii uu ka baxay waxaa hawshii sannadkaa la qaban lahaa ee uu soo wareegtay sannadkii 2020-ka mashruucaasi wuxuu ahaa deeq ay bixinaysay midowda yurub islamarkaana lasoo dhex marinayay hay-adda UN Habitat lasoo dhex marinayay oo qadar ahaan ka koobnaa 7 milyan iyo badh lacagta yuuroda la yidhaahdo oo u dhigantay ilaa 8-9 milyan oo lacagta Maraykanka ah ku-xigeenka duqa degmada berberaahna kusimaha guddoomiyaha golaha deegaanka nuur cabdi jaamac nuur cadde oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee berbera horta waxaan u sheegayaa xildhibaanka in maaragtay aanay sharcigu ku qornayn in malaa waanu fahmine magaalada in kuma qorna magaalada lagama bixi karo annaguna shaqaan ku maqnayn maayarka magaaladu isagu shaqa dibaddaaba ku maqnaana shaqa waddanka un ah marka waxaan u sheegayaa horta taasi in uu fahmo inay sharciga ay muhiim tahay taa marka laga yimaado waxaan doonayaa in aan qodobka xaafadan xiraabo iyadana ku yaro noqdo xiraabo sida xogayuhuba tilmaamay waa hanti qaran oo dawladda hoose leeday iyadoo gacanta ku hayso waxaan u dhiseyn garaynay waxaan doonayaa inaad bulshada reer berbera ay fahmaan halkaas waxaan u dhiseyn garaynay maam sheegaya 46 degsimo oo yaryar oo suuq in laga sameeyo 46-ka 12 qoys ee degan ee shacabka xiraabo deganaa ayaa iskale 34 kale soo haray waxaa iskale jamciyadda sooyaal wax cid gaara ay qaadanayso aanba cid lagu eedayn karo midnaba maaha xildhibaanada waxaan ka filaynay inay nagu ilaaliyaan ajendayaasha ay ansixiyeen ee golaha ka soo baxay ee may ahayn ajendihii ay golaha ka soo baxay inay dhaliil ka dhigaan 9 mudane ayaa waxay ansixiyeen in xeraabo dadka degan waxaa qeyb laga siiyo iyagana loona raro jamciyadda sooyaal ugu dambayn waxaan doonayaa inaan halkan iyadana qodobka kale ee xildhibaanka uu ka hadlay ee shaqaalaha ku saabsan aan iyadana erey ka idhaahdo shaqaalaha dawladda hoose waa shaqaalo institutionka u shaqeeya waxaa xukuma guddida fulinta aanay yihiin shaqaalo u madax bannaan shaqadooda waxaan kula dardaarmayaa shaqadooda inay gutaan iyo waajibaadkooga qaran ee hor yaalla laakiin ay mamnuuc tahay in qof xildhibaan ama ka baxsani oo annaga noo dhaafo uu maaragtay miidiyaha u mariya hanjabaad ugu dambeyn waxaan golaha deegaanka usoo jeedinayaa golaha deegaanka wuxuu leeyahay xeroosaad iyo qawaaniin aynu ku wada shaqeyno qawaaniintaas in ay dhowraan oo maaragtay ay u hogaansamaan qawaaniinta inoo yaalla mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somaliland berbera